بسم الله وكفى سلام الله عليكم مدر يالي يمروين الدنيا دا ميلو البو أكا جوكتان تانيوا ورباهين تا SMC واردك داقة قدوميها بارلمانك سوماليا شاقاد المدوبة يمدحوينها سوماليا مدانا حسن شيق محمود ايا عوضه وحيكو كل من حرون تا مدحتو يدا قرنك سوماليات ايكو تالا قدومي ادن مدوبة وحاقو كدل بضي مدحويني حسن شيق محمود انت لياشر إذا مدى دمانتود او هركانو بار لمنكا فدرالك صوماليات سي سؤال اي او ديان غلها شعبكا فدرالك صوماليات مدحوين حسن شيخ محمود ارنتا سواء وديدي ديدي انت لياشا ديدي ان تلياشا فدرالك صوماليات اي قيبو دك وحي تليال اه كان نساء اذن وحو دلبضي تليال نساء taliyaha asluubta taliyaha ciidamada xoogga saraakiisha taliyaasha oo dhan in baarlamanka ay horyimaadaan baarlamanka soomaaliyeed oo ka wakiil ah shacabka soomaaliyeed inay su-aalo weydiiyaan dhacdadii kuliyada jaalisiyaad iyo amni darrada isdabajooga ah ee ka jirta soomaaliya gaar ahaan ciidamada xarumaha lagu leynayo iyo ma arkayse qaraxyada is-dabajooga ah ee caasimada inta badan ka dhacaya madaxweynaha soomaaliya gaashaanka ayuu u daruuray waa uu diiday wuxuu yihi taliyaasha lama horkeenaayo baarlamanka federaalk soomaaliyeed dagaal bay ku kala tageen xasan sheekh maxamuudna wuu cahaysnaa aadan madoobena wuu caheysnaa xaraaradooda marka laysu cabirana aadan madoobe ayaa aada u kulula meeshaas iyadaa waa lagu kala tegay sidaas ayaan idiin xaqiijinaynaa haddaan nahay warbaahinta s m c aadan xassan sheekh maxamuud iyo baarlamankana isma arki karaan baarlamanku aadan madobe dhinacna way kala jiraan dhinacna way u careysan yihiin qaar baa hadda waay leeyihin aadan madobe waan ridaynaa maxay ku timaaday dhinac way kala jiraan oo aadan madobe hadii xasan sheekh maxamuud iyo xukuumadiisa la ridaa la yidhaado baarlamanka oo aadan madoobe uu la duubanya way ogol yihiin haddii baarlamanka manhi shaqay udiren hadda tusaale ahaan

annagaa kursiga saarnay daqiiqad naguma qaadanaysa waan ridaynaa saaiibo wax nala qab nala shaqayso oo manixasan sheekh maxamuud iyoxukuumadiisa aan ridno dalka aan badbaadino majorityga baarlamanka sidaasay leeyihiin marka aadanmadoobe haddii uu yirado baarlamanow dalkan waan badbaadinaynaa baarlamanka man way taageerayaan hadii adan madobe iskadab wareeg uu geliyo sida hadda man socoto oo kalena baarlamanka way kasoo horjeedaan marka hadda xasan sheekh maxamuud cawada aadan madoobe miisku u garaacay wuxuu yidhi taliyaashi waa la iga sugayaa baarlamanka u baahan dhacdadii kuliyada jaalisiyaad ka dhacday ciyaar ciyaar ma ahan xasan shekh maxamuud ken baarlmank taliyaaha xasanna waa uu diiday maxaa imaan doonaa aniga ma ogi waxaan rabaa inaan ku daro mahad salaad ninka la leeyahay isagana cawada waxa uu ka degay magaalada dhuusamareeb ee galmudug state hub wixii la arkayay ee villa soomaaliya iyo nise yiil waa uu xambaartay wuxuu geystay galmudug xasan sheekh maxamuudna beri ama saa dambe in uu dhuusamareeb ka dego galmudug uu ka degaa la sugayaa haddii ilaahay maya aan u dhihin ama qorshaha aan wax iska bedelin axmed cabdikaariyo qorqoor ninka reer muuse ee saleban madaxweynaha galmudug isagana wuxuu leeyahay ciidamadan tirada badan iyo qalabkan la iisoo daabushay in shabaab lagula dagaalamo lama rabee aniga maamulkaygii baa lagu soo weeraray laakiin caana layga cabi maayo baabuurta xabadda aan karin in loo soo qaato dhuusamareeb saacadan wax kalifi karaa ma jiro haddii dan gooni aana lahayn nin hai, so, loo dan leeyahay darajo kuma daaho somaalid sadhiijirt mahadlad dhuusamareeb uujoog cawada xarunta villa soomaaliya waxaa lagu qabtay nin nabad sugidda mahad salaad ka tirsan oo haddana ururka al-shabaab ah sideed iyo afartan saacadood gudahooda waa man qeybtii labaad madaxtooyada soomaaliya koofiye casta ama kofiye guduuda ay ku qabato al-shabaab ninkii hadda waxaa gacanta ku haya ciidamada ilaalada gaarka ah ee madaxtooyada soomaaliya loo yaqaano koofiye guduud ama kofiye casta ayaa gacanta ku haysa wuxuuna wataa kaarkii nisa waana nin a-shabaab ah sidoo kale maanta bakaaraha ugu yaraan saacad ku dhawaad rasaas ayaa socotay niman mooto wata ayaa ciidamo dawladeed oo meesha joogay checkpointy rasaasta ku bilaabay nimankii waxaa weye ma arkayse mid baa la qabtay midna waa laga dilay kadibna markii ninkii la qabtay ciidamo nise ah ayaa yimaaday oo waxay yidhaahdeen ninkan anagaa baarayne hana lagu soo wareejiyo <laughs> sida caadada ah baabuurka qaraxa marka la qabto isla markii qaraxa durba waxaa la wareega mahad salaad iyo nis anagaa baarana dhahaan dibna looma arko marka waafakin xaaladaasi ma arkays man meel culus bay martay magaalada muqdisho busaara tii ugu darnayd taariikhda inta la ogyahay baa soo dhacday xitaa waxaad arkaysaa gabdho abgaal ah oo sanbuus cunayo oo baraha bulshada soo fariistay oo dhahay farmaajo markuu joogay ayaa hilib noogu dambeysay hadda saddex kun oo shilin somaalia sambus ayaan macni ku qadaynaa hilib waa la waayay xasan intuu yimaaday iyo damuljadiid sidaas awgeed waxaa we gaas baa nagu arxaysufratbaangu diamgaamqdisho waxa weye shakigiyaa batay isaaminkiyaa yaraaday dadku way kala fiigeen waa la kala orday meel walba dharcad baa lagu soo daadiyey arax ama shabaab soo sheeg baa lagu leeya haddaad shacab tahay hadii aad sheegtidna adaa maqanba marka waa shabaab oo aada shabaab u jaajuusaysid waay shabaabka aad sheegaysid

waxyaabaha dheeriga hada waan ka hadlay beerhii talyaaniga arimahooda waan ku sheegay k nomiagi abi amed meesha isku soo arkeen xasan sheeh maxamuud balamaad a ka baxday fuli baa lagu yiri balamaadkaas waaa kamid a saaiib mark iyo baraw adiga masar maaa g soo wadaa mark iyo barawm etobia ayaa asilinteed iskale dekadahaas anagaadaadamla ji faraa maka aads mise kama qaadaysi

xasan sheekh maxamuud sidoo kale wuxuu tahriibiyey dad qaraabadiisa ah xaasaskiisi kuwa ehella ah ayuu qaaday talyaaniga uu geeyey xataa midbaa dumaashadiisaa guri meesha macnihii looga gadayay uu manh meeshaasi soo xaqiijinaya italia xasan shek maxamuud safarkiisi waan dhammaynay yrc ujeedaa diglemrvla kuusoo haray ciidamadii etoobiyaanka waajid joogay way soo dhaqaaqeen ciidamadii goofguduud joogay adeegow agteeda wixii jooga waa la duqeeyey shabaabkii waxaa weye waa la kala garan waayey maydkooda ayaa istaray hadda maalmaha soo aadan haddii aan saacado ku dhaho xataa dembi ma ahan bakool iyo by way isku furan tahay oo awal la kala gooyey oo lagu mashquulinayo digli iyo miriflaha sidoo kalena buush madiino ayaa la sifeynayaa maalmaha soo aadanna war weyn baa ka imaan doona buurha kaba iyo leego ilaa iyo yaaqbari weyne dhulkan macna ciidamada ka soo baxaya baydhabo war baa ka imaan doona kama hordhici doono laakin digil iyo mirifle dagaal rasmi u galay idaacadaha wuu dansaday dhulka marka la xoreeyo keliyu rabaa halmar inuu yiado wadanka waa xor somaali dmirlw wadanku waa xor marka ciidamadu habeen iyo maalin bay socdaan duqayntu way socotaa dhulkaa la isku tumay dhulka la ysla tumaayaa sheekada waxay mareysaa hadha hadha ayay mareysaa marka villa soomaaliya arinteedu way kulushahay xasan sheekh maxamuud haddii aan wax ku jirin taliyaasha haddii guddoonka baarlamaanka iyo baarlamanka uu dalbaday ay dhaheen baarlamanka u baahan xasanow saaxiib taliyaasha baarlamanka horkeen su-aalaha la weydiinayaa cawada waa uu ka diiday aadan madoobe oo ah guddoomiyaha baarlamaanka ahna ku simaha meeshaas waxaa ka aragtaa khilaafka xasan sheekh maxamuud iyo aadan madoobe wuu fogaaday aadan madoobe waxaa lagu yiri saaxiibow taliyaashan iyo isla xisaabtankan faraha ka qaad hadday waxaan kuu sheegay aadan madoobe in la dili rabo la sumayn rabo xasan wuxuu ku yiri saaxiibow khilaaf

سيدان ربنا أولا حسابتنا أداء اسكود دي دفاع لكن تو كدن حتي تلياش أكين ويسيد أديغا نفسا دادا إيانكو حيسانا كساسي عداد اسكو أدن مدوبي إساقنا وبع هاي أو معنى حرادان لقالي دادك للايي إذا عدهنا إن لغا قال لما أقلين هذا الكو يرين عقداد باللوغو قادي مركا محمود نفسد يسال إن ما يسأل الله حساب taliyaasha marka wax laysku ogyahay ceeb ma keenaan hadday ceeb keenaanna layskuma caasiyo digil iyo mirifle wuu soo socdaa digil io mirifle jidadkuu soo maraayaa digil iyo mirifle habeen iyo maalin ma nasanaayo rasaas buu ridayaa nimankii shabaab ahaa sideetan iyo shan qofood markii laga dilay saacadihii ugu dambeeyey miriikdoodaa la waayey meeshii la tagaaba way ka cararayaan carar keliya looma daynaye diyaarado ayaa lagu duqaynayaa oo ay leeyihiin milatariga etoobiya

ma arkayse manii waxaa ku jiray habargidir waxaa ku jiray abgaal waxaa ku jiray gaaljacel waxaa ku jiray macanihi qof may ah hal qofaa kaga jiray oo geelidle u dhashay oo mayland ah inta kale wixii maanta la laayay waxay ahaayeen dad aan shaqo ku lahayn dhulkan webiyada ah oo dhul kale ka yimaaday oo af may xataa aan garanaynin oo maxaaga ku hadlaaye maxay kasoo dooneen meeshan haddii janno ay doonayaan islaam allow deegaanadooda maay ku jano tagaan deegaanadooda u baahan marka bila soomaaliyan shabaabaa lagu qabtay caawa waa markii shanaad ama lixaadaan dhihi karaa haddaa la hayaa ma ahan riyo ma ahan ractic eh, ben ma ahan waa bractical hadda hadda saacdo kahoraa la qabtay ninkii biladaa lagu hayaa mahad salaad ayuuna gacanyaro u ahaa marka sidaa awgeed xasan sheekh maxamuud wax taliyaal ah oo baarlamanka ke la horkeenayo malahanooya aadan haddaan la keenin xisaaba ka imaan doonta u yidhi baarlamaanka baasha meel culus ay mareysa intaasaan idin la wadaagayay haddaa i dhibsateen raalli ahaada fayraska waa taako taako arrinta waa xasaasi war lama ogola waan idin salaamaynaa liibaana adduniya akiraba walaalayaal firdowsa